asalaamulahi calaykum waraxmatuullaahi tacaala wabarakaatu wacano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tebinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale ead si toosa uga daawataan janalkeena qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka ayaan ku qaadaadhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaal xun oo ka dhex qaraxay axmed macalin fiqi wasiirka arrimaha gudaha dowladda soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali cabdi wardheere dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa muuqaalkan ayaan ku qaadaadhigi doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo gaaray right, dalka qatar caawna daawan doona cayaarta faynaalka ee koobka adduunka oo aad u xiiso badan xogtii ugu dambeysay nabadoon al-shabaab ka tirsanaa oo lasoo bandhigay islamarkaana warar kala duwan soo saaray iyo sirta ku saabsan wada shaqayntii ula lahaa ururka al-shabaab axmed madoobena safar dibadda uu ugu maqna'ayo uu soo gaabiyey xilli xaalad cakiran ay ka jirto deegaanada maamulkiisa muuqaalkan ayaan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa hadduu eebaka raali noqdo sirdoonka jabuuti oo la ogaaday in ay ka dambeeyeen in doorashada uu ku guuldaraysto maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya haddaba maxay sameeyeen intii doorashooyinku ay socdeen muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena nagu soo biir ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku haysano ee kumanaanka ah sabskribe dheh janalka oo rkumo gambaleelka furo qaybta comntan xore ayaad utahay in fikirkaaga aad nagu reebto horaan haddii adnala joogtay waaad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga lagi dheh muuqaalka guruubyada whatsappka iyo facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa waa habeenimo ay sii baxayso axad isniin ayaa soo galayso taariikhduna waxay ku beegan tahay siddeed iyo tobanka bisha desember sanadka labada kun iyo laba iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarnay dagaal qaraar ayaa ka dhex qaraxay axmed macalin fiqi wasiirka arimaha gudaha federaalk iyo dibu heshiisiinta dowlada federaalk soomaaliya iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasada gobolka banaadir cali cabdi wardheere caliyare gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha amniga iyo siyaasada maamulka gobolka banaadir cali cabdi wardheere caliyare ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal saacado ka hor ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiyiinta dowladda soomaaliya axmed macalin fiqi kaasi oo ku aadanaa in mar kale dib u eegis lagu sameeyo kiiska mid ka mid ah kiisas maxkamadeedka lasoo afjaray oo sideed xubnood oo ay shalay xukno kala duwan ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya qayb ka ahaa kadib markii lagu helay kamid ahaanshiyaha al-shabaab shaqsi ka tirsan una qaabilsanaayeen magaalada muqdisho doodan ayaa timid kadib war cusub oo ka soo baxay ehelada marxuum maxamed xaashi oo dilkiisa lagu soo eedeeyey inuu dilay cabdinaasir cismaan nuunow oo ka mid ah ragga la kulmay kaas oo ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum maxamed xaashi faarax cabdulaahi xaashi faarax oo ay walaalo yihiin marxuumka ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xukunka maxkamadda isaga oo eedda dilka ee loo jeediyey cabdinaasir ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah wuxuuna xusay in walaalkiis uu dilay nin askari ahaa oo goobta aan joogin wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya axmed macalin fiqi oo dhankiisa ka falceliyey arrintan ayaa ku baaqay in hubin lagu sameeyo kiiskan dibna loogu laabto baarista sida muuqata kiiskan wuxuu u baahan yahay hubin dib ubaarid iyo ka fiirsasho badan waxaana muhiim ah in ehelada daba socota kiiska ninkan lagu eedeeyey in la qanciyo islamarkaana ninkan eedeysanaha ah uu asna cadaalad helo ayuu yiri haddaba waxaa intaas kadib hadalka wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya jawaab kulol ka bixiyey siyaasiga caanka ah cali cabdi wardheere cali yare أو السؤالك كاني فالعلن توزير فقي أو السجع صو وزيرك جذها معها وعندما عدوا فيسبوك كله هذا اليوم أيوري سدواك الحين تعرف كسي درين هذا الكوزيرك إن وكار إيمان يقان كمدحويين حسن شق محمود يدجالك على الشباب سدواك أنا وأقي الريادين يوكيز أي سو جنا ندي محكم دع إذا مدى قلبك سدوا سدوا وهذا الكولجاي مدى حويين waxaan kugu casuumayaa inaad dhageysato codkaaga oo ah khudbad aad octoobar kowdeeda labada kun iyo lab iyo labaatanka u jeedisay bulshada aad madaxweynaha u tahay adiga oo kor taagan meydka shahiid haliyeey farxaan karoole mudane madaxweyne maanta waxaa ku hortaala xujo cad oo weyn maanta december sideed iyo tobankeeda wawasiir dowladaada ka mid a ayaa si cad oo bannaanyaal ah u jebiyey amarkaagii kana hor yimid go'aankii garsoorku gaaray ayuu raaciyey cali cabdi wardheere calyare wuxuu intaas kadib ugu baaqay madaxweynaha soomaaliya inuu tallaabo adag ka qaado wasiirka arrimaha gudaha isaga uu ku eedeeyey inuu jebiyey go'aankiisii ku aadanaa in saraakiisha sarsare ee si maxkamadda ciidamada qalabka sida looga haro kiisaska la xidhiira dembiyada al-shabaab mudane madaxweyne maadaama aad adigu tahay hormuudka dagaalka dalka loogu xoreynayo eeyaha naarta shacabka soomaaliyeed waxay kaa sugayaan tallaabada aada wasiirkaaga ka qaadi doonto iyo inaad wax tallaabo ah ka qaadin oka dagaalka eeyaha naarta lagula jiro ay saaxiibtinimo kaala weynaan doonto oo dadka oo dhammaantood wadada wada qaadi doona iyaguna haddii aad adigu arintaasi go-aansato ayu yiri dad badan ayaa u arkay cali cabdi wardheere caliyare inuu yahay nin saxan islamarkaana ay tahay in la ogaado xogta rasmiga ah ee ku saabsan xilligan iyo wasiir fiqi sababta uu u difaacayo nin al-shabaabnimo lagu eedeeyey xukunna lagu riday dowladda soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay nabadoon ka tirsanaa ururka al-shabaab kaasi oo kashifay sir badan dowladda soomaaliya ayaa gobolka shabeellaha dhexe ku soo bandhigtay siciid xuseen raagi oo lagu sheegay inuu ka mid ahaa nabadoonadii la shaqayn jiray shabaabkii ku sugnaa gobolkaasi waxay sheegtay nabadoonkan in uu ka howlgeli jiray aagga deegaanka masaajid caligaduud ilaa iyo deegaanka guulane islamarkaana uu kooxda al-shabaab si gaar ah ugu qaabilsanaa uruurinta sakowaadka nabadoonkan ay dowladda soo bandhigtay ayaa waxaa u maanta isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka furqaan ee gobolka shabeellaha dhexe kaasi oo dhowaan laga xoreeyey gacanta al-shabaab sidoo kale waxaa xusid mudan in nabadoonkan uu ka mid ahaa dadkii shabaabka horay u sii raacay kadib markii laga saaray deegaanka masaajid caligaduud duulaan culus oo lagu qaaday deegaanada shabaabka weli ay ku dhuumaalaysanayaan ayaa waxay keentay in dad badan oo da ha, ka tirsanaa ay e, dib ugu soo laabtaan dhulkii laga xoreeyay al-shabaab dowladda soomaaliya ayaa horey u ballanqaaday in aan la taaban doonin qof kastaa oo ka yimaado dhinaca al-shabaab mana aha nabadoonkii ugu horeeyey ee al-shabaab ka soo baxaa ee dib u soo gaara deegaanadii al-shabaab laga qabsaday goordha waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan sirdoonka jabuuti oo qayb ka ahaa fashilinta doorashadii farmaajo uu doonayey inuu ku soo baxo iyo ujeeddada ka dambaysayba hase haatee mar kanna madaxweynaha soomaaliya ayaan ku horumaraynaa uo gaaray dalka qatar caawna daawan doona ciyaarta akama dambaystaa ee arjentiin iyo weliba dalka sida weyn isha loogu wada hayo ee faransiiska madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka qadar halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne xasan sheekh iyo wafdigiisa ayaa casuumaad rasmi a ka helay madaxda qadar oo ku soo dhoweeyey magaalada dooxa ee caasimadda waddankaas ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xihiira ka qayb galka ciyaaraha faynaalka ee koobka adduunka ee u dhexeeya xolalka argentiina iyo faransa oo caawa dunida o dhan indhahooda ay ku sii jeedaan xasan sheekh ayaa ka mid noqday madaxda dalal kala duwan oo lagu casuumay goobjoog inay ka noqdaan gunaanadka koobka adduunka oo horaantii bishan desembar sanadkan labada kun iyo laba yo labaatanka kasoo bilowday dalka qatar magaalada dooxa markana haddii aynu eegno sirdoonka dalka jabuuti ayaa lagu eedeynayaa inay kaalin ku lahaayeen fashilinta qorshihii dib u doorashada ee farmaajo iyo faad yaasiin ay dejyeen xog soo baxaysa ayaa waxa ay tilmaameysaa in ra-iisul wasaarihii markaasi xafiiska joogay maxamed xuseen roble iyo taliyihii booliiska gobolka banaadir saadiq cumar xasan saadiq john ay si weyn ula shaqeynayeen xukuumadda dalka jabuuti oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyey madaxweynihii markaasi xafiiska joogay maxamed cabdulaahi farmaajo ismaaciil cumar geelle wuxuu aada uga caraysnaa in farmaajo uu samaysto saaxiibo cusub oo ka duwan dalka jabuuti waxaana farmaajo uu qaadanayay mar walba go'aan ka dhanah jabuuti iyo mid uu u arkayey in ummadda soomaaliyeed dantooda gaarkaa ay ku jirto farmaajo wuxuu muujiyey dhowr jeer in jabuuti ay yihiin walaalaheen laakiin aynu kala madax banaan nahay oo shaqo aynuisku lahayn marka la gaaro go'aanka gaarista siyaasada jabuuti waxay aada uga carootay tallaabooyin dhowrah oo uu qaaday farmaajo sida arinta baxardaar shirkii ka dhacay ee abi asies afwarki iyo farmaajo ay kasoo wada muuqdeen oo hadalheyn badan uu ka dhashay lana yiri farmaajo afar dekedood ayuu u saxeexay dalka ethoobiya iyo eritereyaba inay isticmaalaan kuwa oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha soomaaliya sidoo kale ismaaciil cumar geele ayaa dhowr jeer oo hore ka xumaaday safaro iyo weliba kulamo dhex maray hogaanka dalalka eritreya etoopiya iyo weliba soomaaliya taasi oo uu ku tilmaamay in dalka jabuuti maslaxadiisa aysan ku jirin haddaba xiriirkii hoose ee kala dhexeeyey saadiq joon iyo maxamed xuseen roble ra-iisul wasaarihii xilligaasi xafiiska joogay ayaa la leeyahay wuxuu horseeday in sirdoonka jabuuti ay helaan xog kasta oo ku saabsan in maxamed cabdulaahi farmaajo iyo faad yaasiin xaaji daahir ay isku daba rideen qorshahooda doorashada oo ay doonayaan inay dib u soo laabtaan sidaa daraaddeedna waxa ay sameeyeen wax kasta oo ay ku fashilin karaan farmaajo ayna ku soo saari karaan shakhsi isaga ka duwan iyadoo la leeyahay xitaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud keligiisa maaysan wadan laakiin waxay wateen ln a len b iyo belnc ba haddaba marka la fiiriyo dagaalka dawladda jabuuti ay la gashay maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa u muuqda inuu ahaa mid aad iyo aad meel xun u gaaray isla markaana sirdoonka jabuuti wada shaqeyntii ay la lahaayeen saadiq john ayaa bannaanka usoo baxday toddobaatiyo ka hor markii la siiyey gabadha ismaaciil cumar geelle saadiq jon oo hadda ka mid noqday qoyska madaxtooyada dalka jabuuti guud ahaan waa nagayntaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kanxigeyntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo